wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka ee Soomaaliland ayaa sameysay munaasabad bilan oo boqran taasoo lagu abaalmarinayay shaqaalaha wasaaraddaasi ka hawlgala waxaana munaasabadan oo lagu qabtay hoolka wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Soomaaliland ka qayb galay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Soomaaliland maxamed xaaji aadan cilmi mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda maamulka mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Soomaaliland Jamaal Cabdi Muuse oo horeen munaasabadan ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in shaqaalaha la abaalmariyo inay tahay xuquuq uu qof kasta leeyahay marka uu wax wanaagsan qabto isagoona shaqaalaha weynaha wasaaraddan uga mahadnaqay sidii wanaagsanayd ula shaqeyn jireen isaga iyo wasiirka la abaalmarinayo tabcan waa xuquuq qofka shaqaaluhu leeyahay markuu wax wanaagsan qabto in lagu dhiirigeliyo hadalka wanaagsan iyo isku mahadnaq ayaa ka bilaabantaa waxaan idin mahadnaqayaa muddadii sanadkeena wada shaqeynaynay sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee aad u gudateen shaqadiinna waxaa loo baahan yahay maanta inta ka dambaysana inaanu halka ka sii wadno waxaa laga yaabaa 10 qof ee maanta la abaalmariyay in sanadka dambena 10 qof oo kale ama in ka badan aynu abaalmarino waxay noqonaysaa kaalin lagu tartamo kaalin waxay noqon doontaa joogto noqoto wasaaradda sanad walba laga sameeyo hadii la helaado waxay noqon doontaa mid ka mid ah dhiirigelinta iyo abaalmarinta shaqo wanaagga shaqaaluhu la soo baxo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo gudoomiye ku xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Liibaan Ismaaciil Buraale oo iyaguna dhankooda madashani ka hadlay ayaa maamulka wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Soomaaliland ku amaanay inay dhiirigeliyaan isla markaana ay garab taagan yihiin shaqaalaha weynaha wasaaradda oo ah baalasha ay ku duulaan ayay yiraahdeen marka waxaan leeyahay hambal iyo waanu hambalyeynayaa intaa loo soo xulay waana la qiraynaa wasaaradda iyo mas'uuliyiinteeda wasiirku ugu horeeyo systemkaygana waa gelaysaa waa isan hore u sheegay markasta oo qofka ama abaalmarin ama anshaxmarin midba kaydoonta haysa la siiyo waxay qayb ka noqonaysaa rekordkiisa human resource game information systemka systemkan u dhisayna database-kayaga waa loo gelinayaa hal koor baa qofka lagu dhufanayaa waxa soo baxaya dalacaadiisii waxa soo baxaya marka systemka laga eego anshaxmarintiisii waxa soo baxaya abaalmarintiisii waxa soo baxaya shahaadooyinkiisii waxa soo baxaya xugtiisii oo dhan sidii hore maaho marka taa aad baan inaa isha ugu haysaan oo waa la tartamayaa dadaal la sameeyo waa muhiim baan u arkaa iyada waanan waxaan leeyahay hambal iyo wasaaraddu maanta halka ay taagan tahay iyo shalay halkay ka soo dhaqaaqday waa laba aad u kala duwan waxay ku timid waa dadaal waxay ku timid waa fikir iyo talada waxay ku timid waa siyaasadda guud ee xukuumadda laakiin cidda garwadeenka markaa looga dhigay ee shaqada uu maxaa xajaada uu ku haboon yahay agaasimaha iyo guud ahaantii waa ku haboon tihiin wax weeyaan dadaalkun baa inoo waajiba waxaynu u baahanay wax weeyaan inaynu aad iyo aad u xoojino halkaynu maanta taagannahay waxa ka culus oo ka ballaaran halkayna sugeysay higsanayso shaqaaluhuna waxa weeyaan ruuxda iyo cidda qurxinaysa iyo meesha lagu eenay soo hiranayo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Soomaaliland maxamed xaaji aadan cilmi isagoona wasiirku xusay inay ka maamul ahaan ka go'an tahay dhiirigelinta shaqaalaha tababarsiintooda iyo tababaridooduba waxaana wasiir maxamed xaaji aadan cilmi ka markhaati kacay inay wax kasta oo la qabtay ay qabteen shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya sidaa mas-uuliyiinta iga horreysay ay tilmaameen haddaynu inagu dastuurkii gacanta ku hayno oo waxa weyn xiriirkii golayaasha qaranka gacanta ku hayno mas-uuliyadeena sarani waa mid aad iyo aad runtii u ballaaran wixii la qabtay waxaan uga markhaati kacayaa shaqaalaha weynaha saamaxan ahaa qabtay oo aan loo kala harin gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen shaqaalahan ma aha mid 8 saacadood ama maxaa dhahay 5 saacadood shaqeeya oo gelinka hore kowda rawaxaya barka balse waxaan idin sheegayaa in badan oo ka mid ahi iyo intii loo baahdaaba waxa weeyaan waa dad gelinka dambe soo noqda oo markii ay hawlo jiraan iyo markii aanay jirinba waxa weeyaan ku gaara habeenkii saacada dambe innagoo runtii sanadkii 2019 oo aad iyo aad loo shaqeeyay aynu isugu nimi isku day maxsuulkii ka soo baxay inaanu qayb inaga mid ah ku abaalmarino taa macnaheedu ma aha inay intan oo kaliya soo shaqeeyeen oo shaqadii adkayd aynu soo qabanay ay qabteen balse runtii waxay ahayd shaqo dhammaan aan uga wada mahadcelinayo dhammaanba shaqaalaha weynaha sidii ay u soo shaqeeyeen
يسدي شقادة وقبتين وحن مسؤولين تين لجوجا رنتي هرتوا ذا كمر خاتك عيا إن شغالها نقول هي شغالها والكره ومسؤولية ده يحلك ووإجمع هي إصصارة وحن كلو وكمر خاتك عيا إذا يهين شغالة إن هوا يراته أنا يدحذو ذا كتيرين وح مشاكلة أو وقت النجاة قاطينا إنه أما عنو يعني وقت قلنا إيه هين ده قعمة هاي صهستا أو حويان رنتي تاسين ما مدي له لوج مهديو and أسيوان أكسن أو ولا لما ده يو ده شركة يو ده شغينتو أي رنتي تهاي مد ميسان لي وحاو قدام بنتي هالكاسي أي شهادة شرف يا أول مرينو كوجدون سيم بدي بشغالة وينها وزارة الحرير كقولياش يارما الدستور كسومالي لان وزير كوزارة الحرير كقولياش يارما الدستور كسومالي لان يصيدوا كله قدوميها هاي الشغالة الدولة ده فرحان فرحان هذا هيبي أحمد دار نوح نصب كاستار تي في أرجيس